كورماركن مدحوينة فرماتشو وكوتة جاي تام عدد جهير أيه وحكوه لنا أيه سلاكيش عيدا مدك لدون أيه حل ما نك ترسل لبضة أقل أيه برلمان كأيه مامولك سرعة تام عدد جهير وقهره وحال كاسكا الله قدوميا تام عدد جهير أشر رحيه وأيه أيه مرحلة ذي كلا دونا أيه سومرته تام عدد جهير تام عدد بضة وهي كوتة سرعة بور كلا أيه إيه حلم تلوم وين سلام تطال waa kuma waqtiga noo saamixay may laakiin waxaan rabaa inaa intuso maanta inta xarunta maalinta la furayay 20kii October 1988 dadkii ugu bilaabay kulliyadii baa 1980 professor ka noqday ila aan gaaray waan keenay ugu un waan amsuway dhanka kale isaguna waxa halkaas ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo ballan qaaday dhismaha jaamacadda gaheyn waxaana uu sheegay in jaamacadda sideedii hore ku soo noqon doonto ardayda dhigata jaamacaduna ay si lacag la'aan ku dhigan doonaan dawladuna ay budget miisaaniyad u sameyn doonto waa ku faraxsanahay in la yiri jaamacadan waxa uu qaataa dadka uu qaataa imtixaan dadka boqolkiiba 90 wax ka badan inay ka imaanay gobolada macnaheedu ay sanahayn 4.5 iyo yaa lacag haysta sanahayn annaga dawladda ah waxa weeye waxaan ugu ballanayaa si xoojino in aan maxaa ku raadin kordhino ilaahay waxaana siinaan kordhino waxaan idhaahdaa budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda si sidii annaga wax u baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhalinyarada aan dhalinyarnimaheena ah ee fursadaas kale u helaan taariikhda waa laga hadlay waa sheegay dadkii horaa meeshan joogo ka sheekeeyay taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta qaadatay in ay tababarto ay soo saarto aqoon-yahanno aqoon-yahannadaas oo ka qayb galay ama ka loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhiggooda caalamka jooga inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan todobadaas kulliyadood Ahmed Yasin Maxamuud Yasto Star TV magaalada Muqdisho.